bal dib u xusuuso inta qof ee kugu qaaliga ahaa eed ku weyday falalka argagixiso iyo ammaan darri ee dalkeenna ka dhacay. Waa hubaal in baroortu aqal walba ka yeedhay, ilintunana wada gaadhay. Laakiin miyaad og tahay in ehelkaaga iyo saaxiibada inta ka nool iyo weliba naftaada aad ku badbaadin karto gacansiinta laamaha ammaanka haddaad aragto qof aad ka shakido xilligii aamus kugu dhammaaday? Waxaad naftaada ku dhahdaa, waan sheegi si aan waalidkay, walaalahay, saaxiibaday iyo muwaadiniinteyda u badbaadiyo. Adigana sidaas oo kale ayaa laguu ilaalin. Soo sheegidda dadka laga shakiyo waa habka keliya ee aan ku sugi karo ammaanka dalkeenna. Aan wada noqonno ilaaliyayaasha dadkooda iyo dalkooda.